قبيل ويدا برد شري يقدا يقدا قبيل قرم يقدا تيه كان دهات سنان يقدا يقدا قبيل قرم يقدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. My beautiful nation of Somalia. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأكاد مسكينكي محن توصية أوقع الجو هالكان وغرح بضن يو هالي هذا واتلو لندن واتلو بريدج قفي غابة يغانا و one of the most beautiful places to visit in London especially. And وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جميل وسلام يا باي وقراتك مسكينك سكسون غلي يقدا قبيل ويدا برد شري يقدا يقدا قبيل قرنبا يديقي يقدا. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دايس لندن آي قفي غانا يغان لندن آي هدام قشين قصود وين أحوغا سو كامرا غات قانا مامورا نعيم قيد سودو باي معان السلام يا دمانتين ولندن اي وايد الحيس ايدي مو وضل لكن عوغا انا ايش ايش انه نور ستان ورتا اسكا واجب واي لكن سانيغا ما انت وحرب انا ان كهلا ما دام انا سيد اللي يقول يقاني انا معناها كم وشنين وح اما درانكي انا كشي انا كسو موشنين كشي يقنين ارنتي ازدباتشوغا هذي كدعضي دالك ليبيا وصومالي ذا لغو بماذي لغو حسوقي lugu bahdilay lugu dhibaateenay hooyadii Soomaaliyeed ee iska u tacdilnayd waxaadku dhibaatootay ayaduna maxalliyada Allah musta'an ala dinka halka ku halkaas ku ma fahantay ku bahdilnayd iyo wax muhiim ah macnaheeda the most of all wax ugu muhiimsan oo aan rabay inaan macnaheeda halka dad badan ba soo calaacalay oo soo yiraahday waa wareey in Soomaaliye baadeen لكن سوى حين تصي ان دوت كان كلا قبي امنا كلا حير حريه اما قبيل قبيل كنو كلا سوعي ان ايسن محليره هذا ايسن وح امباكت او وين نو سمين كر نو لهين رنتنا وحا وي حقيقه مالي قف سوماليا او داو عمم لما قف سوماليا او دب غار وحا او هلغما او ديداله او دنقدا او دو كريل كلا دريما اما كقيب قات اما هيل يهوبا لا غرب تاغن اي ايموشنال فيلينجز والصومالي markii hooyada Soomaaliyeed ay tiray wariyaha muslimiin wariyaha Soomaaliya wariyaha ila midab ah markay tiray wallahi ilin bay ugu soo istaagtay billahi taa ila midab ah yaa la midab ah afrikaan kala ma Soomaalidu aan waxa lagu xisaabiya dadka aan madawga ahayn carabtana ahayn meel dhaxaad macnaa ali yani meel dhaxaan anagu dad nooc kala baana ma madoobin ma cadnin medium ana hadda kala to dadka waa madoobi madoobi waxa hanta laakiin waa diida aan لكن سبحان الله شيء يا ولا ليه لتحس كفتم بهيد أن وح معقولة معه عن إنه قفير هذا فيري قفل هتشد هذا فيري ملها هو يلا الصومالي ما كان غير قفل هتشد هذا فيري ملها قف أيضا قيم محلها أن محل قبيل كذا أجي ملها قف قبيل كذا حتى ودي ملها تلفن كوع قف والبق الصومالي وح ودي وقرب استاجي وسي تحس محل كنت سيسا دات كان ميرها لتحك تاني راهب الراهب الراهب أنا عندك السنين عندك السنين marka qof Soomaali af Soomaali ku hadlo dhiban yahay Soomaali garbaha iswada qabsadaan way wad istaagaan hal mar waxay ku awoodaan bay ku taageeraan financially iyo maxaa la yiraahdaa physically iyo xataa lacag waxay ahaataba qof baalka igala kafto maayo. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ونمانتي وان السلام معناها ان واحد انتو سيسا دات كان نحيا او دات كان دات كان صومالي وكلا بحيا الرأي حمرك يا الرأي نقحا يا الرأي الوابك يا ينو الرأي محل دا روقويق يا الرأي دس انا يسا واحد شراء هاين تاسا الدليل وا قبر دي الصومالي هو يدي الصومالي مركا اركا نيو البا اما قبر البا او الصومالي اي كردن قطي اي دران تي او اي معناها دمير كلاي دمير كدو سي لا إله إلا الله قف كان كوين وابا كافر بابا أمسنا بالدين الإسلام وكب حيبا قف كهويد الصوماليات أو قبر هذا ما قف هايستي أو قبر إشان يتمان كسنة شيء قروح هذا مركي عرات واد يابسا واكو إنا درا درسا صوماليات بها موادنات بها هيد دولدو واتبر درانتا قف وحول بالدولد اللوم اللي يحن كرو
وأحوال بده ورد من الله اللي حكروا أمها سنتين من دم فاملي thank you أمها سنتين وين أرك أدم يعني أدين سلام يعني مانتين سوق روح بنا لكن س ووح وق روح ضبنا وفيري وحنا توصي يا ضل كان روح ضبنا إساء وضد دومها إيو ما فهمت bridges كإيو بلاي هذا إيو محلي هذا وحاس وضد السماء يستي ضد بهذا وحاس كل حشر يسكون نفط ذكو آمني ضد وح وضد السماء يستي أو بالنظام السماء يسود بخير السماء يس أو bridges كان أنصارنا هاي إيو تعلوين كان السماء يستي وضد أنا وكلا ويس معناه isku duubnimo waxa lagu gaara anuu ma u jeedo dadka Soomaaliyeed ee daawanaya walaalayaal oo fadlan iga ma aha inaan leeyahay meesha barwaaqa ka jirta macnahan waa qowa bilicda magaalada magaalo kasta bilic bay leedahay dabcan naxam yes laakiin se waxa ugu la jeeda guwaabin dadkiga ku guwaaban war dadkan dalkan dad baale oo saar u hagaagsay saa u dhistay oo quruxsaday keenna waa dhisan karnaa saano kale waa ka dhigan karnaa magaalo kasta Soomaaliya Hargeysa you know afarta waa la yiqaan 15 magaalo ugu waaweyn oo Soomaali meelo ka soo dejeeda laakiin walaalayaalo yana la kala sheebin daliil waxa u tahay hooyadii Soomaaliyeed hal mar loo gurmaday wallahi billahi tala mar waan qiroday mar waa ooyay mar waa farxay and gabadhii Soomaaliyeed oo 15 sano jirtay ning Soomaaliya wax dal duulta u dhahay waa la fuulaya bulay telefoon kale hadaan inta dhageysatay telefoonka gabadha ka hadlay ay gabadha eerta ku jirto wallahi billahi tan halkaan lagu fuulaya hadda la fuulaya kawaanka saarinta waa la jajaraya it hurts me وعليكم السلام وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته دمان تين وان السلام يا ولاليال ولال الصومالية thank you very much وعليكم السلام يا محمد الصومالي أبو واكو أركا أضو خليج وأقول الله ما شاء الله and مركب واحد يشغي يا واحد ترى هذا هو يدي الصومالية وح يا يقول دميرة يا يقول ديرة يا يقول ديكة أنا يقول قبر دم معناها قبر ده هرت تفيري نينك أوكي نينك رجع Somaliga adiga Soomaaliga war gabar hadii la taabto hadii gabar hadii hatta nin uu soo caayo war rag baa u nafway jiray rag baa u nafway jiray maatra damirkeen wuxuu nasiye damirki hore aaway damirkaniga aaway damir dimay wallahi billahi tala damirkaniga aro meesha inaad entertainment iyo film idin jilaa wallahi uma iimaano billahi tala laakiin soo waxa idin la rabay beerkaan briska ayrsanay ka shaqaysanay marka een waxa islaad bal dhowr minuut daa u hayso dadkaaga bal ku xasuusi dareenka iyo macna aniga maxaa ciili baday daad inta jiray dawladda Soomaaliya ma arag waligaa ma arkin haddartan nin eritrean sheegaysan wuxuu raa Somali people are sleeping for a century wuxuu raa hal qarni bay hurdaan Soomaali dadka Soomaaliyeed lagu dul shaxaya een 2010 key comments uu bixiyay ninkii yiraahdo madaxweynaha dalka eritrea oo dhahay Soomaalida wuxuu yiraahday the connection ka kamaqan butaay waxtiro ma wallahi billahi tala ma aha inuu caay because asoo garabkii garabka Soomaali bay ahaay Soomaali garabkii subaxay Soomaali bay ahayd guubaabay ka ahayd ee inuu caay badali kara ma aha Soomaali soo Eritrean ma garat marka wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh walaal wa salaamiya wa dhawaad arkaa kulli asa inda uroon haaji maxamed Soomaali walaalkii Italia midnimo qaran member مصطفى ياسين وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته محمود وقاس وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته دمانتين نذر عبد الله ما شاء الله مرة واحد محمد كافي قبري بيح قبري بيح ها ما شاء الله وكوك سلام السيق روح بضان وكايا قادر والكي all the way from قبر قبري بيح ما شاء الله يا رسول مركب حمكو شيء يا ولاليالو macnaha dadkan wax idii sheegayaan banway banway ama kasoo jeed qoqoyiga Soomaali kasoo jeed ama koonfurta kasoo jeed ama hebel kasoo jeed war qof baa waxaan campaign ku galay oo markuu leeyahay dadkaas hebel macnaha markuu uu fogaaynaya macnaha aduu ka gadaya fikradiisa aduu ka gadaya ee ma ahan inuu Soomaali kale fogaayn karo een Faisal Cali Waraabe ninkii la yiraahdo bar u jeeda anuu especially markuu aad u fogaaynaya dadkayga Soomaaliyeed markuu na kala dilayo aniga okay hatta Somaliland hadii la aqoonsado oo state laga dhigo free state laga dhigo wallahi oo billahi taala inaan asaas ku deyn ma fahant ana dalkaygi waay waan iimaan waan ku raaxaysan waan iimaan waqtin waan gal investment waan gashan waqti waan maal waan gashan insha Allah billahi kare ma fahant waxa dadka because ya dhowr qof oo macnaha ayagoo media aad waxa dadka ugu dhaleeceeya ama qabiilada u kala sooca
تاس هذا الكود بين هذا الكود وبين والله وبين بالله تلا because أنا ومركا أرك جبر سوماليات مجا جبر سوماليات أما ويل سوماليات مركا أركو automatically مركا ده كاس عدانك أما بدوغا كده أركو automatically my heart connects to that Somali person automatically I feel their pain هدي أفر للسمانية هدي أفر يا أما استي أو رمضانك because ده كده هؤلاء ليهن and معلها وحيالا دري ليهن ده كبل هذا كم مال هدو أفر كتشر إسلامي بوقف كسومالي قبل عمتي زجيس كنجية لا عري ما ودينا حتى because that's my brother that's my sister you understand إلهي أنت هنا وذا جرانسيو ولا ليالا مرة بينا كده رادا والله هنا كده رادا مرة لكن سوحة مهمة إنا معناها دات كان دبك نور حبة واحد جرا نور حبة واحد جرا واحد إسكاء منية واحد لو رهبل مدينا كأضو رهبل كشيء جيسين هذا واحد سومالي ماشي كبر كبر بعسى ده رهبل كشيء جيسين واحد إذا ور كل جين واحد الكبير هذا ده والله برس سلام سلام أنا رهبل كشيء جيسين حي محي هنا أيكو محي كبدل كرا نورش هذا محي محي سو كسو كرين كرا والله بالله تالله قبيل لما قبائل اليوم ما يقشرته ثم والله نس قبيل لما يقشرين إلى نوقف قبيل كف غيرين إلى نوقف قبيل كس كنوي سنين إلى نوقف محلين هذا والله أو بالله تالله إلهي ما حق ما قيس كنا أرتي وصوم منها إلهي ما أقبل الصوم ك صدق كبا إلهي ما أقبله هذي إلهي قال سين تكهدي والله يا الوان البريا بليز وناجع آمنة إلى ما دحدين آمنة دتكين آمنة محلين هذا وقت يرويان وقت يريها وعرريا وحبهرنا هنا المحل قرومة قرومة إلى لترتنو هنا ماشي إسك قادنا لو بهي هاي ويا حنو جسي مركز جبر سوماليا أو إن ده هذا قروح عذاو الله نيجي برنامج الله نيجي عذاو ليبيان أوكي and مدى كذا ضد كان سكون الدشين عرب عنا أو نيد إسك قلي عرب عنا هي عرب أنجو منهن سومالي وأنا اللي راح ذا أفريقيا منهن قارض أصلا كم لحبيرنا معناها ضد أيجو بحنا هالقبيلة قروح بدل أميل دجاننا أو مثلاً هال هالجهد له أو هالكلر له أو هالأفل له أو هالدين له أو ما شاء الله مرة واحد no أنا عرب منهن وصومنا ويلك صومالي القراعي وصومنا وصومنا هاي وصومنا هاي وصومنا وصومنا هاي ومسلم لا إله إلا الله نيكو قدام واي إنما المؤمنون إخوة مركلي هذا عربت قاربا والن midada kale toqofka arabka wuxuu ku qabaa hadda Soomaali taa islaam tahay inuu islaamnimada asagu kaaga sareeyo darajo ka sareeyo asaga inuu darajo adiga ka sareeyo inuu haysto buu qabaa automatically because khamis buu xirta thank you ريده ولش سنت ما استوى شيء and نمانتي وما هسنتي ولا ليالو and قبر كستو حلكم كتشر الصوماليات دي كي جوا أنا دي كي جوا أذكر بقى أنا أتس أول شو يا واحد عادي نمان أمحارا سوكي تجي الله سيد جارس وأنا قد عادي ده because أنا أما ذكر أنا قد حسي and وحبا أنك الجاري أنا مركب قبلها الصوماليات وإيه اللي يعني أنا ويل المتشوقين الصوماليين متشوقين ماش السدية دنين أو سوق التجي سو أنا محل نهار إجراء عيسى نورك إليك تي أو مد بوح أقول فناي مد نجح أقول نفتا مد فار أقول نفتا مد ما حد اللي بالقوت يقول نفتا مد وح اللي بيلنا عن نجح لنا أم حارس كي داورة يعني وخص لا يعني أيا قبل الصوماليين هل كان سوق الإجراء كمان فوق فا ديستنس مركز هو قال يعني الله وويل الصومالي هذا الله وويل الصومالي هذا واحد 2008 ولا لسه ضاهي مركز وين عررين والله بينه وش قبلها قيل ضوضي مركز مغليوان فيري مسوى قبل الصومالي وحم واحد سرحه مي قبل كران at least وين قيلين ضد كي ويرين وين قيلين وين عرر مركز محارض وين عرر يعني وين داين سديد نبه سوكي تكتهل مر بيرك يقرأ عليه
dhiraga waa la arki jiray jabi jiray it's not a problem that's okay that's okay it's not a big deal laakiinse waxaan ku tusayaa macnaha danqashada fiirisa ay ugu danqatay wargabdhahana naxariis baa ku jirta that's why annaga we die for you guys masha allah we waa nafteena idiin hurnaa waan idhiman karnaa annagoo gabdhahena soomaaliyeed laakiinse maanta damiirkanaga wuxuu la siiyey inaa gabar soomaaliyeed nink xataa ninka hayst maya xataa ninka soomaaliyeed ee maanta hooyada soomaaliyeed laba gabdhood baa ninkaa ka ooyay laba gabdhood buu ka ooyay gabadha yarta oo dhalatay oo uu fuulayo uu dilayo oo uu leeyahay surka ka jira oo naasaha koronto kaga qabanayo waa gabar soomaaliyeed waay waa walaashay waay maxaa la yidhahda gabadha kale oo dhashayna ayada hooyadeed dhashayna waa hooyo waay oo dhashayna waa gabar soomaaliyeed uu ka ooyay ayadana laba gabdho oo soomaaliyeed ninka ooyay gaal waa cadiim ah wallahi inaysa nabad naga dhexeen iyo billahi tala haddaa arka nolosha ku gubilaa diinta allah iga saaro meel fog meel iga fog buu jira iga dheer mana aqaan meelaan ka raadi talaafi ay gargarinaya xanaaq daraadeed wallahi gacanta a jaraynaysa waa soomanahay waa soomantihiin waa hubaa dhammaantiin walaalayaalow waan baryaa kulligiin saa'imiin baa nahay ilaa afartan qof baa halkan ku jirta please and please aan soomaaliya oo ducaa u samayno walaalayaalow waan baryaa aan isku tiirsanno qiira jabaan bay dhahaan dad baa wax iisoo qorayaan qiira jabaan waad dhihi kartaan laakiinse amahadsantihin walaalayaal aad baa umahadsantihiin ramadaan kariim walaalayaal umahadsantihiin qoraalkiina haddaan wax yar ka aakhriyo ka dambe cali qaasim wuxuu leeyahay allaha dhowro gabdhaheena haa marka gabdhaheena hadda topic aad ugu celisay waxra inaa horey uga socdo topic kale ka hadlo gabdhaheena soomaaliyeed waa wax dhiiran waa wax oo wax qurux badan waa wax gold ah waa xaniyaheena aan ku faano waaye nin laba gabdho oo soomaaliyeed ka ohisiyey at the same time walaal ma kuu ahaan islaamna islamantihiin annagu islaam baan la yidhaahda ayaga diinta ka baxeen diin kale haystaan ayagu weli waxay kuu arkaan maxaa la yidhaahda qof waxay kuu arkaan aswad ah oo madow ah oo xayawaan ah oo dhintay bay kuu arkaan carabtu ana carab lama tirsano jaamaca alcarab waxaan u galnayna ma garanayo maxaa la yidhahda carab liig inaan ka baxnaaba xataa aaminsanahay because wax aan faa'iido ku qabno malaha every time sacuudiga ballan beenay sameeyaan soomaaliya ka qaadaan oo don't worry walaalaan nahay waan habeynaynaa wadooyin baan dhisnaa been waxba kama jiraan inkastoo hadeertaa marka ugu dambeeyay kinga cabdalla oo waxaad ballan qaaday laakiinse allah knows macnaha marka isku soo gunaaneed macnaha main picture waxa weye aniga picturekii ugu sarreeya waxa weye oo ugu quruxda badan aan rabay inaan tuso dadku waxay leeyihin soomaali waa kala dhaqaaqday beendhe haa abaay bilan waa ka baxaynaa ma doonayno waa ka baxaynaa jaamal carab we don't want arab league we don't want we are out because that's embarrassing wax aysan nagu samayn wax ayna adduunka soomaalida waxaa loo keena horta example tusaale ahaan miyaa loo keena in lagu tijaabiyo haddaysi dadku dowlad lahay ay noolaan karaan co in lagu tijaabiyo maxaa la yidhahaa nukleerka inuu wax dili karo in kaleeto oo ayaga lagu tijaabiyo in lagu tijaabiyo in qashinka nukleerka badahooda lagu shubo bal hortaa lagu tijaabiyo dadka animalka oo lagu tijaabiyo badahooda nuclear tax quest lagu shuba wasaqda nuclear in dadka dhalinyaradooda fishinka samaynaysa in layska soo qabsado oo nool maalmeedka ka raadsanaya maxaa la yidhahda badaha soomaaliya layska xirxirto xabsi lagu gurto qofka soomaaliga qarash buu joogaa qarash aniga as a somali person I believe I am better than anyone else in this world qof walba waa ka fiicana waa ka fiicana waa ka sarreeya tell me soomaali baan ahay aniga dadka ugu sarreeya yes markaan saas irin marka waan ka waday fiiri ninka soomaaliga ninka xabashka waa ka faanaa ninka sankaduudiga waa ka faanaa ninka maxaa la yidhahda calibaysteenka waa ka faanaa ninka maxaa la yhahda carabka waa bahdilna waa ka faanaa aaway macnaha meeya islaweynada soomaalida ay ku jirta aaway walaalayaalo waa in barya please intiinaa soddonkiina hadda qofka ku jirta haddii hal mar aamintaan quluubta ka aamintaan inaad soomaali tihi dadkan ugu sarraysiin wallahi horeyba u soconaa meel loo gaarayna laakiinse inta aaminsannahay maxaa la yidhahdaa rehbel maxaa la dhahaa
maan gaab kasto dhahay horeyga gabadha la xajideeday garto waxa ka dhigay loo dhigay loo dhigay waxa ka wadruxsan ta comfort oo qoyiga jirta qaar baa ila qaar baa waxa comfort jirta comfort isku riixriixa laakiin se boqolkiiba 99.9 dadka Soomaaliyeed isku sibi uga gubteen way ka xanuunsadeen wayna jawaabtiina idinka markhaatika youtube-ka hadda fiiriya hooyadii Soomaaliyeed waxaa la siiyey intaas oo kun oo lacag qaarna wadooyinka ku soo jiraan ku bashaareysa cadowga Soomaaliyeed inaan israacnay ku bashaareysa ha ku xanuujiso wan ogeynaa ka danqanaysa cadowga Soomaaliyeed shaaraysta ama ha ku gubtamay ku gubin arug oo ku faraxsanaba wixii adiga ku xanuujiyo waa ku farxaa Soomaali wixii wanaag oo arwa ku farxaa dawladda boqolka sana jirta ha maxaa boqolka maalmo jirta Soomaaliyeed waxa uu soo taayna waana ku diirsanay waana ku raaxaysanayna hadda progress ka sameeyso hore u socota nothing can be done overnight yes hal habeen waxa lagu qaban karo wax waa la qaban laakiin si waqti bay leeyahay wax walba waqti bay leeyahay waa la qaban karaa yes hadalladin xoga akhriniya wax yar yaraan lahaa miyaan su'aalay waxaas daa weydiisan thank you ababilan waa soo cusheyna qabweynidanadi yes shukran saaxib sare allah ku xifdiyo cali qaasim ha walaalayaal marka wax su'aalaha dad qabtiin waa weydiin kartaan laakiinse u danqada soomaalinimada u danqada u dareema hooyadii soomaaliyeed videoga markay ka tiraahday qofkii ila dar ila waxay tiri qofkii ila diiro how do you know what it means do you even know what it means aan waxay dhahaan qofkii ila diirahow bay tiri hooyadii Soomaali war qofkii ila diirahow ila damiirahow macnaha ila dhashayo war qofkii Soomaaliyahow war qofkii maxaa la yidhahdaa allah mustacaan wax fahmayo waxaan arkaysiin Soomaali waa dhisan kartaa waxaan arkaysi waa heli kartaa wallahi waa heli kartaa oo billahi watala waana haysanaa okay laakiinse markuba horeysa waxaan dhan fiiri protest Soomaaliya socodka Soomaaliya waxa kii u ah oo u ah maxaa la yiraahdaa aasaaska koobaad u ah ama qoroga waxa loo yaqaan waxa uu ah waa peace waxa dhici kara investments waa guarantee dadkii gaaladaha banaanka taagtaagan yihiin iyo maxaa la yiraahdaa foreign ministerski war Soomaaliya goormay kacaysaa waa the only country has everything literally everything waxa haystaa wax walba waa waddanka adduunka Soomaaliya wax aad haysan malahan qofkii aan maxal dhahaa aqoono research ka samee Soomaaliya khayraadkiyaala maalin kasta waa sheegnaa waan ku adinaa anagu ma naqaan hadalka maskaxda la kaga download gareeyaanayo thank you cadar shiraba ama hasanta laakiin soo walaalayaal please kulligeen maxaa la yiraahdaa waa isbaraarujinaa wax yarba ku ekaada picture kan ah reer hebel tuura picture ah soomaalinimo waa ogaha kulligii soomaali dadka soomaaliyeed waa dadka adduunka ku polaysan wallahi research la sameeya wuxuu sheegaya ama studies ama maxaa la yiraahdaa cilmi baaris sameeya waxay sheegaysaa soomaalida dadka dunida ugu polaysan ugu hadalka macaan ugu qabo oo dadka kale waliba u sii macaan yihiin ayuu sunba isku yihiin laakiin dad kale u sii macaan yihiin nin cadaan arkaya dhowri ha Soomaali baa kubad dheeleyn nin Soomaali ayaa yimid lama aqoon lama dheelsinin nin cadaan ayaa yimid ninka cadaanka wax dhowr nabaan waa ninka kaliis waa cid ma fahanta oo dheelsiyo kubadda hore laga dheelsiyo ninka Soomaaliga banaanka ku sheegay asagaa lagu hormariyay mar waa gubnimo haddaa si u fiirisa marna waa gunnimo haddaa si u fiirisa annaga mar hore gunnimo wayaano qofkeena Soomaaliyeed ma qiimeynayna mana qadarinayna waa gunnimo haddii ay ka wadeen ninkan cadaanka waa kaligiis waaye yuusan isoo cuqdadeedna waa gubnimo
macnaha dhanka doonta u fasira labada dhanba way aada ciil bala jireena wallahi bilad bismillah war dadkayga maxaa ku dhacay war you the most beautiful nation ever wallahi wake up call why this is wake up call please and please ninka meesha ugu daran oo laga taabto waa nin aniga ninkii iga xanaajinayo rabo inuu iga xanaajiyo dagaalkayga doonayo banaanka inaan soo dhigo ama aan madbac kusoo weerartama ama wax kusoo dagaalamo ama mindi ama feer mid kar ninka aniga dagaalka doonayo gabar soomaaliyeed wax yeel ama cadaan ahow ama ajnabi ahow ama soomaali kaleba ahow ragga gabdhaha soomaaliyeed waa ku dhaaranaa maxaa la yidhaahdaa waan qadarinaa waan ixtiraamnaa soomaalida waxyaalaha ay qiimeeyan waxaa kamid a hadda ka hore video kale oo kale waa ku sheegay waxaa kamid ahaa waxyaabaha sida geela maxaa la yidhaahdaa haweenka iyo maxaa la yidhahdaa allah mustacaan iyo fardaha sayidkii sayid maxamed cabdulla xasan somali hero baa wuxuu soo doonay gabar markaasaa ninkii seedigiis ahaa oo gabadhu kasoo doonay baa wuxuu ka jeclaaday ninka faraska because ilan gabar baa soo doonaysaae gabar waa wax weyn moog gabar ni soo doonay macnaha waa gabar dhan baa reerood baad rabtaa inaad kaxaysatid oo hooyo reer kuu noqoto macnaha aad gabar dhan soo kaxaysatid inkastoo labada qof isku baahay laakiin waa wax weyn waa boqolahal aad baa nin magtiisaa laga bixin jira gabar iyadoo nool fardaa laga bixin jira waa macnaha geela iyo fardaha madax meel ka sarays lama taabto la taabto ma jiraan bay dhahan soomaalida nin hadduu faras ku siiyey waa nin naftiisi ku siiyey horta nin hadduu ku siiyey geel waa nin naftiisi ku siiyey nin hadduu ku siiyey maxaa la yidhahha gabar hadduu ku siiyey waa nin naftiisi iyo maalkiisi suu kaa daray marka sayidka nin gabar soo doontay buu ahaayee xididkuna waa wax muhiima xididkii ayaa waxay ka rabeen manaa sayidka waa ku ognahay inaad tahay nin mujaahida waata waan ognahay inaad tahay nin soomaaliyeed waa ogtahay inaad soomaali hero tahay laakiin nin magac weynna waata maadaama wax gabar naga soo doonatay dabcan dee inaad wax noo qoyisa jeebka aadan marin dabcan waa meesha ku jirta xataa wax laisweydiiye maah automatic waa sayidku wuu garta mar markaasuu yidhaahday wuu gabyay sayidku wuxuu yidhaahday xayow rag hadal waa loo xotobiyaaye kol hadday xigto iyo xigaalo ama xidid igaga meegaartay xarigiisa iga qabo cid kale kuma xurmeeyeen macnaha faraskiibuu siiyey faras macnaha faras wax ka weyn la sii maa fard marka ninkaana fardaha uu usii baahnaaba because wuxuu cadow buu la dagaalamaya ingiriis buu la dagaalamaya ninkii dhegaha ingiriis qiiq ka keenay buu ahaa markaasi xayow rag hadal waa loo xutubyaaye xarigiisa iga qabo cid kale kuma xurmaya macnaha kol hadday xigto iyo xigaalo igaga meegaartay xarigiisa iga qabo cid kale kuma xurmayaane waa beautiful line of poet wa anigu ma aqaano gabayada ma aqaano badana laakiin intaas markaa maqlay way igaga dhigtay maskaxda inputkan ku seebgareeya weligeed ma qamayso sida aayad baan u xafiday dad badan oo gabayga iga badyaa jira oo halkan ka buuxa maasha allah waa hubaa haddaan saxsanahay haddaa qaldanahay waa in saxi kartaa walaalayaal feel free insha allah xayow rag hadal waa loo xutubiyaaye kol hadday xigto iyo xigaalo igaga meegaartay xarigiisa iga qabo cid kale kuma xurmayaan look at that amazing macnaha dadkii horeeta la powet bay ku wada xiriiri jireen gabay marka haweenkanaga soomaaliyeed maxaa la yidhaahdaa saas u qiimo badnaayeen saas u sharaf badnaayeen saas ilaa hadda karaamadooda u leeyihiin annagu aan baaba'no baasuuka ha nagu soo dego nuglar hanala ku tijaabiyo laakiin wallaahi oo billaahi talaa inaana saaxiib ka dhiganayn oo cadow ka dhiganayn oo maxaa oo saaxiib inaana ka dhiganayn oo walaal ka dhiganayn oo soo dhawaysanayn oonan maxaa u qoslayn nin gabar soomaaliyeed u quuray gacantiisa stupidka u uraysa nin u quuray maxaa la yidhahda inuu maxaa dhaha xoogo oo kufsado oo baxdilo wallaahi inaan u ogolayn inaana una ogolaan doonin waana jihaad min allaahi wey waa jihaad min allaahi dhowr jeer oo kalena waa ka hadlo hore ragga haweenka macnaha dilah ama muraayadda ka jibiya oo maxaa la yidhahdaa raggeena soomaaliyeed dhexdeeda meel baay xanuunta waan ka danqadaa markaa arko gabar soomaaliyeed oo nin ajnabiya guursatay because waxaan u qabaa aan aaminsanahay inaan annagu leenahay gabdhaheena soomaaliya ilaahay ka sukow annagoo aan leenahay raggeena soomaaliyeed aan leenahay baan aaminsanahay waxaan aaminsanahay inaan annagu keliya xafidan karno haweenkeena soomaaliyeed
marka ana waxa ciilka arad igay baday oo iga xanaajiyay ninka gabar Soomaaliyeed ka oohiyay ninka hooyo Soomaaliyeed ka oohiyay nin gabar Soomaaliyeed u quuray koronto intuu ka dhargay farxumeey hadana koronto u quuray mid hadana taadabir xumad waxa iga sii daran min Soomaaliya ba traffic lagu dhiibaya war ninkaas iyo gooridiisa isku aaso war ninkaas oo nool muqad qato لا إله إلا الله حمد صور حوك استهلوا وها يستو ودرامي كراميشة تشوكتين نيكا صوماليات أو حالها مقفلة شغيرة يو حتى هذا مقفة بقى حين بقى دمير كاقوار انتي عذاب بقى آخرانا كاقوار رئيسي الدون كرا والله أو بالله تلا الدون كرا وحكونا ولا ليسا عيبتي الدون كاكونا ولا ليسا الدون يا آخرى ودبحد لنتها حتى صرف قلتنس وحال لها ترى نفتا ضبع سودي لصرف قلتنسك قلتي بقى نقونيسا قدها قلت كان نقونيسا هذا اسدوق دون آخر كا فاينل كاق because waad ogtahay waxa sameysay waad ogtahay sawirka ku soo noqon doona hatta haday moment uu ku dhaafto xilligaas gabadha la farxumeeyay sawirka gabadha sida loo galay maskaxdaadu ku soo laaban doona waad ogahay inaad bicrol ku lahayd oo turjubaan clear tahay laakiin inaad isdishaaf yar inaad isdishay ahayd ninka islaysay ahayd inaad wax dili karto sabab dilatay dishay ahayd inaad naftaada weysay ahayd inaad si noolaato ma ahayn inaad turjunta xataa ma ahayn بالله عليك اوف ام عاليه ما ستورال ماركا نيكي صوماليا وان كدنقني انا ما هلكا انا انترتينمنت ولا لا يغرا لي هذا انترتينمنت هلكا او ما ايمان وحان ربا ان اذا حسوسيه لبا واحد ور لبا واحد انا حسوسيه هورتا فيري قفكه سو تهريب يو This is a lesson for you تنا 10 كوا اوكي كبروا كبر عشر كقاضي ويلك الصومالي أو الصومن انت لا اسكح حرائي القراعي حانيها كرنتو لو قلنا جيني قبلنا الصومالي أو مسكينتا أو الصومن ناسها لو قلنا جيني كرنتو تهاس نوا ميدا ذكرتا أنا هل كان جوغنا محاكو هاينا بالفيرية واتنه هل كان جوغنا محاكو محيا لا دادك على عبد محي الشيقيا ما ذيك الشرف بديه ما نسمع نسمك قرحان نسمع نسمك بحال كبلا يسن آوي damir kan somali ma aaway midee kan qofki wanaags wada ku taageera oo garab istaaga oo maxal ah uu soomaaliniki soomaalida wiilki soomaaliya maskiinka sawirku hargeysa ku galay yarka soomaaliga ah oo quruxdu ka batay nolosha hargeysa ku haystay iyo nolosha uu haddii taa ku sugan yahay wax la isbarbar dhigi karo ma wax la isbarbar dhigi karo isu keenin karo ma هذا ولا لي الحقا كومنتس كنا كنا سنيا وما زنت ولا لي الصومال صولا الله الصومالي يدعى عين إله خير للسيو لكن قف قصة الصومالية يعني بحالي أنا ومتش على إيه مركز تبع حل عدتك إنترتينمنت ووسوق لهم حالي أنا برها برشدة أنا وش هيك متش على لكن زوج حقوق قصبتي دت كي معناها باس كبنت على سينيو أو باس بين على سينيا معناها أول الله هي الصومالي واكلة تكت واكلة قاضي واكلة جورتي بولكس بولكس sababtan ku sheegay ana ku cadeynay sababtan ku sheegayay hooyada Soomaaliye markay qeylisay iyo hadartaa now isku fiiri macnaha how quick the Somali people responded to this issue how quick that was immediately qof kasto Soomaali ma oo dhig Soomaali ma ku jiray ba dhig istaaga wax Allah naftiisa xadadad ba xataa soo toogsaday oo diray hadartan intina ku jirtaan waxaan ka codsanay walaalayaalo fadlan waxa awooday ku taageera hooyada Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed dad badan oo Soomaaliyeed baa la yahay waa baraya qaar xataa inta fiiri dadka Liibiyaanka maxay sameeyaan qofkii laga waayay lacag si loo diliyo loo diliyo loo diliyo fahamkiisa lacag laga waayay maxay la sameeyaa ma taqaan asaga wadnihiisa lacag laga sameeyaa waa la qala waa long process waa la qala wadnihiisa kaliisa la baxaa ka bacdi baa la gadaa asaga isbixin waayay qadadii macnaha uu cunayay buu bixin waayay ومعناها هو مقفى سيستم ويا لو هدو قفكو قفكي لقبتها هو قضية مدى ذكرته قفكستو صوماليا وقربا كنول especially Africa especially محالي هذا هو ضمضة يوروب تانو مش هيا قفكي صوماليا وكنول كانيا قرش بوچوغا والا اسكحرايا العقبة لغسو سيدينيا قفكي تشوغا كان ايتوبيا والا اسكحرايا العقبة لغسو سيدينيا قفكي تشوغا صوماليا ايتوبيا با اسكاف دوبانيا والا اسكاف دوبانيا والا اسكحرانيا odi yar Soomaalida baxay wa soo toogsanay wa soo furay lacag ba ku dhiibiyaan ma ka daqanaysan ma idin xarmujinayso
qofka soomaaliya lacag buu jooga ama middeeda kale tafiiri annagu waa gacan fududna soomaalidana aad baan u gacan fududna aadsabaan jooga bari qofkii soomaaliya ay arkaan hadduu haddaad shop soo gashid a marada kor ugaad qaada fiirisa dharka wuxuu ku leeyahay waa taabatay maa gadatid gad waxu ku qasbanta inaad gadatid haddii kale uu ku dilaya u kula dagaalaya waay gabar soomaaliya maskiina miya dagaal awoodu leh oo konton dollar oo walaalkeeda ama ninkeeda usoo diray maqaday ku gadataa waxay ku gadataa hadday strishaar yar ka gada uu shaarkiina qaali ka dhigay uu qaali ka dhigay qofka soomaaliga markuu arko priceku double buu ka dhigaa triple uu isku dhuftaa saddex jeer baa lacagta lagu saaidiyaa ama guri kirayso ama wax kirayso waa ku waaba iski qabsa maba qadaysida uganda meel kasta uganda kenya ethiopia everywhere waa bahdilanaha waxa keliya naga saari karaan waa walaalayaalo please annagoo quluubtan isku soo duuna annagoo macnaha war hadda libya nagu sii darsantay heer waxay gaareen intay gabdho gabar soomaaliya iyo ilmaheeda intay qaraan oo important organs kana kala baxaan ay gadaan annaguna stiil war fiiri adduunka hal fiiri waddanka la yihaha egypt hal twitter ba adduunka in lagu bedel twitter account fiiri xataa hadda facebook aalad baaba timid oo layska gubaabin karo laakiin twitterka fiiri iyo maxaa facebook keebaa fiican facebooka fiican twitter baa egypt dhan hal mar lagu kiciyay shicibka egypt one twitter account hal facebook aan isugu tagna kulligeen ama labo facebookan kulligiin hadda iga daawanaysaan waxaa la yidhaahdaa midnimo qaran kds baa la yidhahdaa kulligiin hadda like saartaan soomaaliya a like wada saartaan na support garaysaan agrab istaagtaan guddi qurux badan baa halkaa ku jooga dhallinyaro subana soomaaliya aad u activea ku jira baa halkaas ku shira oo maxaa la yidhahdaa weekly meeting qabsada oo isla socda oo isku daba dhegan oo is ilaaliya oo is ixtiraama oo is respect gareeya oo midnimada soomaaliyeed ka shaqeeya walaalayaalo midnimada soomaaliyeed ka shaqeeya kulligiin qabiilkayga ha ku mashquulinina kiina ku mashquulimaya keega ha ku mashquulina kiisa ha ku mashquulin keega ha ku mashquulin keeda ha ku mashquulin qabiil iska ilow qofka soomaaliyeed baani walaalkay wax ii ah wax itara hal twitter account baa lagu bedelay waddanka la yidhaahdo research sameeya ama maxaa ladhaha dib u raadiya cilmiyadaas marka facebookaas gala kulligii ku yaaca dhihi jiray nimanka hore facebookaas gala haa laakiin abbaay gabadha la yidhaahda nimco macow haa sax waay soomaaliya ayagaa is cunay laakiinse adiga codkaagu waa muhiim qof baa tahay keligaa shaksi baa tahay hadda laba eray haddaad dhahdid oo ka dhahdid maxaa la yidhahdaa facebook camka soomaaliya dhan ay daawadaan ama ku dhegaystaan amase ay maxaa la yidhahda aad gubaabisid weliba gabadha gubaabadeedu ninka way ka xurmo badanta because ragga soomaaliyeed iyo dadka soomaaliyeed waxay qiimeeyaan gabdhahooda waxaan aaminsanahay in gabdhaha la dhegaysto badi in la dhegaysto gabdhaha soomaaliyeed walaalayaalo please dad qurux badan baatiin iyuusan nin been ama campaign ku galaya oo dantiisa gaar wata gaar inta suud isku soo qallajiyey war qof kastoo maradaa gashtaniyaho ari haddaada siiba qori baa u eg macnaha qof kastoo maradaa gashtaniyaho waa iska aamininina ilaahay baan ku dhaariyey fadlan anu halkaan uma soo gashan suudka inaa maxaa shaqan ku jira wallaahi oo shaqadeeda break baan ku jira laakiinse xataa erayaa laga sameeyey waxaa la yihi marayahay qurxoon suudka laga hadlaya ile marayahay qurxoon waxaad qaaliga la tahay qof aan jirin baad bishaa macnaha qofaan macno lahayn bay macno ka u yeeshaa wax qof dhintay hogo ba-ay baa suud see kaasoo xiraya qofka soomaaliya waa iska aaminaya ama qofka cadi fadlan walaalayaalow 120 qof baa ku jirta kulliyin hadda pageka iga daawanaysaan waxaa la yidhahaa midnimo qaran kds keligay ma ihi dhallinyaro badan oo soomaaliyeed oo aad activea ku jirta please like the page and follow us from there insha allah bidnillahi kariim maxaa la yidhaahdaa xataa english version ba hadda rabnaa inaa mar dhow aniga soo isku xilsaaro sameeyo insha allah oo ku gubaabiyo the young somali people especially who grew up in the western countries insha allah bidnillahi kariim that version is on the way waxaan ii sheegayaa
dadkayga wallahi wabillahi tilahi soomaaliya waa igu weyntihiin dad macno laatihiin dad ka xurmo laatihiin dad karaamo laatihiin bad karaamadiina ilaahayna tuso ma aragtaan ma aragtaan walaalayaal ilaahayna tuso okay ilaahayna tuso dhammaanteen okay waa soo marnahay ducaysta qof walba oo soomaaliyeed qaranka soomaaliya inuu dib u hagaago in ilaahay cadowga walaalaheen soomaaliyeed kuwa shiishil isku xiran kuwa maxalliga ku xiran maxaa la yidhahdaa wadamada kaleeto maxaa la yidhahdaa qarsoon kuwaan ognahay intaan ogeyn baa ka badan inta kaamaradu ay qabato kuwa aan kaamaradu qaban baa jira kuwa aan kaamara laga soo duuban baa jira kuwa la sicciyaa kuwa la dhibaateeyaa jira waana ii sheegay inta dhiba anugu because of waaye araga saas u waaye aragsan ma ihi laakiinse intaan arka hadda intaan arka waan idiin sheegay in macnaha aan hubo aan yar walaalkeed jooga oo kenya joogay lix jeer baa la xiray lix jeer baa la xiray lacag baa lagu soo sii daayay ama anugu aan bixiyay ama qof kale ha bixiyay lacag baan kusoo sii daayay lacagba waa la xiraa waa lagu soo sii daayay waa la xiraa waa lagu soo sii daayay waa la xiraa waa for fun ma fahad waxay ahayd nimankii soomaali wiilashii yararkaa soomaaliyeed bay wax lagu shabaaxayay magaalada dhexdeeda meesha layahdo nairobi waxay ahayd wiilasha soomaaliyeed waa halanbakhad ku jira oo korontada lagu dilo maskaxda xiska laga madoobeeyey weeyaan ilaa iyo hadda qofna kama hadlin marka maxaa la yidhaahdaa ha taageerin ama hana garab istaagin madaxweyne farmaajo oo iyo xasan kheerra oo kaa celinaya cadaawaha kugu dhegan iyo gafaraha ha taageerin miya middeeda kaleeto soomaaliya every deal ama maxaa la yidhaahdaa heshiis kasta oo soomaaliya lala saxiixdo oo madaxdeennii horeeta la saxiixdo daciif buu ahaa ma dhihi karo ma caayi karo mana u gafi karo madaxdeennii horeeta dalkeena soomaaliya laakiin daciif buu ahaa laakiinse haddeertaan sidaan u muuqanno ee waa soo kabanaynaa dowladdan cusub waxay u eg tahay mid shicibku uu tiir dhexaad u yahay oo wanaagsan walaalayaalow aan taageerno aan kuna daba faylno marka maalin kasta ma ooyi karno maalin kasta ilinta laga dhammaatay maalin kasta emotional wadnahana qarxay dad soomaaliyeed baan nahay dad maxaaliya islaama baan nahay okay waa inaan maxaa la yidhahda walaalayaal isku helino muxuu yidhi halkan gul soomaaliya gul soomaaliya ugaas faado aniga arkay maxaa loogu waa lagu qasbayaa maxaa u taageeri ethiopia waxaa ka mid a waxyaalaha ugu muhiimsan aan rabay inaan ii sheego waddanka la yidhaahdo ethiopia hadda oo kaleeto ayadu daas london ahay qofkaan aqoono insha allah waxaan ii sheegayaa dalka soomaaliya su-aalo waa weydiin kartaan walaalayaal shabaab waa niman waxaa weeyaan aan dhihi karo nimankaas waa niman waalwaalan waaye waayo dalkoodaa lagu salliday ama qadar lacag ha siiso ama waddan kaleo carbeed lacag ha siiyo oo fundin ha ku sameeyo waxaa hubaa ah oo hubaa oo 110% inii hubaa dadkayga soomaaliyeed inii xaqiijin karaa in nimankaas ay u dagaalamayaan waddama shisheeye oo wallaahi oo billaahi oo tallaah by the name of allah subxaanahu wa tacaala baan ku dhaartay waxay u dagaalamayaan niman oo maxaa la yidhahdaa waddamo shisheeye ah it can be anyone it can be any country I'm not saying specific country but how can we tackle this as a Somali people as a Somali as a nation we have to stick together we have to come together okay extremist has no place in our religion has no place whatsoever wax anagu aan uga aadanahaan ba garanayn ba su-aalihiina walaale waa ay weydiin kartaan ethiopia waa walaale muxuu yidhahda qofkan burundi oo qof soomaaliyeed oo dhahaya kenya waa walaalaha ethiopia waa walaalaha aday walaalaha yihiin aniga marka walaalayaal insha allah billahi kariim hadda I'm gonna wrap it up insha allah billahi kariim quickly laakiinse waxaa noo ballan ah ummadda soomaaliyeeday wallahi wallahi haddeertaa waxaan sheegaa idin garan laha because fiiri haddii uu qofku aan awood u leeyahay inaan qof walba soomaaliya gelin karo aniga waxa iyo dhex guuxaya intaan saa usoo qabto baa ku download garayn lahaa but I can't I'm sorry unfortunately iyo kuwa isma salaano xitaa okay soo salaano isma salaano ninka soomaaliyeed wuxuu jecel yahay
inuu maxaa la yidhaahdaa ugu sarreeya dadka, inuu ugu qurux badan yahay, inuu yes, laakiinse mid baa jirtay oo weligana haysana rocket baana haysana 1977 wixii ku dhacay amxaar wuu ogaa ama Tigray muraysan ilaawin hadda korna waa u sheega maxaa masaac jiba oo aniga ay ugu martay shaqada anoo jooga. Waxaa dhacday nin maalinkii hadda jirtaa ugu dambeysa madaxweyne farmaajo tegay ahayd ads aw tegay baa nin amxaaraasa shaqeynu iimaad wuxuu yidhaahda can I ask a question? Yes you can. Is this new prime minister Mahali Rahda, this Farmaajo guy, is he intelligent guy? He's asking me questions. Is he su'aali weydiina, is he intelligent guy? Marka xoogaa luuqadoodana wax yar baan ka fahmaa, ma nin dangerous oo nin khatara miya, wuxuu yahay niyo ninkan system nooc kalaa buu la yimid buu ii sheegay, waa 40+ waa aniga ka hadla 45 jir meelahaas wa kasa waxaa ku raaday yes he's a dangerous man. I told him straight up, I said he's a very intelligent guy, he studied in the United States of America, yes he has so much experience, he's a former prime minister of Somalia, yes he's got his own political agendas, yes of course, and his mission is just to support Somalia, not the others, to support Somali people, to work for Somali people. Wandareme, he said to me, you know, wandareme wallahi asbika lagu wandareme wa shaki bilaad Ethiopia number wa khafal bakle kayaatina warkiisa iska daawasi cabaadi dahay hadalka anriga farmaajo kitaab cusub aan bilaabaynaa qatajac mur oo inta wasiga bilaabay sanka dhudhigu marka waxaan ii sheegayaa anuu kama cabsado geeridu waa xaq waa marba diman guaranteed laakiinse waxa fee macnaha geeridu mar waxa maxay gabay baa jiray xataa geeridu marbay maxaa geeridu marbay nolosha dhaanta macnaha haddii sida Soomaali aan u noolnahay inaad dhimanaa ka qurux badan I think because Soomaali gabay way dhamaysay Soomaalidana gabay baan aaminnaa maxaa gabay baan maxaa samaynaa dad gabyaanaha dad maxaa laha murti ku caananaha dad geel caan ku caana dad nabad caan ku caana dad ixtiraam iyo sharaf iyo xidid in la qurxiyo ku caananaha waxaa nahay mali Sanaawi baa wuxuu yiraahday kii xaarada madaxweynaha mali Sanaawi intuu soo baxtay koor baa wuxuu ku yahay war Soomaalida hal mid kaga dayda hal kamida kaga dayana saa wuxuu yahay nadaafada isla weynida kaga dayda buu yiraahday isla weynida ku jirtu yiraahda qabiil raba inuu xukuma ma jiro ma fahan isla weynida kaga daydo dhulkaas has baxtiininaas bahdilinina hilib ciirina Soomaalida nadaafada kaga daydo yiro wallahi billahi tala warniga Soomaaliga isla weynida ku jirta ma ogola asagoo qabiilkiisu yar yahay ama qabiilkiisu maxaa la yiraahdaa uusan awood saas lahayn buu wuxuu aaminsan yahay inaan la xukumi karin qabtaas aaway marka see ugu ogolaatay waxaabaad ka diidanay walaalkaa ima xukumaysa ku tiri Soomaali baa tahay igamana sareysa see ku ogolaatay inaad xaar ku gumaysto marka ama maxaa la yiraahdaa nin kale carab ku gumaysto ama uu ku baxdilo see ugu ogolaatay see ugu qaadsabay kaaga degta waxaaniga degleeba maxaa la yiraahdaa ninkaas Soomaaliyeed ima aniga ima dulmi karo ima cadkayga ma laqi karo maxay Soomaali ku baabada 1977 maxay ku baabada 1991 Soomaaliya maxay ku baabada wariyaha aniga cadkayga ma cuni kartid bay ahayd nin baa xabad ka garaacay yes waa la isdulmay dulab wuu jiray yes nacam qof xaqiiqi kara ma laha taas yes laakiin dowladdaas military bay ahayd awood bay aamint sax nacam marka waxay ahayd wariyaha anaga ama askar ahow ama askari ahaan ninka Soomaaliga waa horac waa dhib nin Soomaaliya waa very difficult to manage wuxuu taagan wariyaha aniga hilib cad alle xataa tuhunna waa iska jirjiraa tuhun badan cad alle ma laqi karti kaama degay wallahi haddaan aduu kaa degan oo ku dhiman iyo billaah bay ahayd soomaaha oo niman la dulmiyey baa dulankii ka xaraaqay macnaha marka seebay kaaga degtay marka in adiga haddartaan aad gumaysi ku noolaatid gumaysi shaar gidisan inaad ku noolaatid seebay kaaga degtay isla weynida iyo qabtaa sheeganaysa aaway iyo adoo ree hebel anoo ree hebel ima xukumi kartid soddon dal baa weligeed riixi jirtay ee dunida waa la socotaa in maalin walba okay maya allah hel okay af soomaaliga reedinkayga saas uma fiicna af soomaaliga hel mandris okay May Allah heal the minds of our people. Hadal wax ma taro hadii okay no ma santa walaashay Saynab Abdi sahwa hadal badan haan ma buuxsho laakiinse
وانا اجندا هذا تم بقول كي نوقفه كتير توه حنا كعص سنة برا يلا بليز سومالي لما درت تدوس سماء إسلام لما درت تدوس سماء إنا ضل كاجدت كاجج عشان درت تدوس سماء كل جين بيج كم من دماغ قرن KDS لايك سارة هذا درت عن تاني أركو لايك سارة شيرن شير the love as well please وانا بري هذا درت عن أركو because host إذا كأرك كر أمريكا شير كنسان أما لايك سارة وعطسي قروح بدل أصوم على نمو يولا نمو هذه أدكها شام برنامج إذا نوع لبدا وبلان واي أنا ذكها قبتر نوع أنا كل جي ماهر نلير بدل أصوم عليها أو مسكح ضوض وح على كل كجوحيو أم عيل لفرنيه باتشرة أو محلين هذا encouragement أنه قنيسة please and please like the page من مقرا KDS and share the videos if you can إن شاء الله بإذن الله كريم dadkii Soomaaliyeed guul ku noolaada gobolnimo ku noolaada ninka wanaags taageera ninka xun diida ninka wanaagsan jeclaada waxaa leeyahay Soomaalnimo u dooda Soomaalnimo ku dhinta waxa fiican in macnaha wax la iska